arintan wada hadalada waxaan horoga in heshiinay 2012 shirki London ayaa goleyaashii ogolaaday in la wada hadlo. Shirkaana waxa ka soo baxay inaynu wada hadalayno waa 2 dowladood simana. Waa tan 2 dowladood wada hadalkeenu ku bilaabmay. Wada hadalkeenu wuxuu ku socdaa 2 dowladood oo siman. Waxaan ku dhamaanayaa 2 dowladood oo siman wax ka yar ciid soo qaadi mayso. Erayga isdhexgalka, heshiiska waxaan ku soo galay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda la isugu dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee soo socodka ah. Waliba bracket baa la geliyey 3 qodob: sportska iyo culture-ka, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu bilaabmay, lacagteenna iyo shirkadeenna isku muraaqay. Isu socodku dad soomaalida walaaldhow uu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyada way reeban tahay. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, xeer baa joojiyeed kuma jirto. Qofkii siyaasiya ama siyaasad u taga intuu iskama taga siyaasad ka qayb gala waa dambiyi qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanaya inaynu nahay masalan koox ciyaari shaabta kubadda yaaba la doonaya inay tagto koox. Waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tagaysa ama ruwaad tagaysa waxay tagaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof kaliga uu tagi karaa qof muraadi hadduu socdo waa yeelki, laakiin wixii institution ah ama kooxii waxay ku tagi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, fiisay ka soo iyaysanaysaa Muqdisho waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyaguma ogola inay saa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga innaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkay 2 dowladood nahay qof aan fiise calanka Soomaaliland iyo baasaboorka Soomaaliland loo fiiseynayni isugu tegi mayno. Ma xili karno shaqa lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay, ma xili karo dee qofka sodogiis soo siyaarinaya ama qofka qofka ka u tagaya ama qofka shaqsiya muraadkiisa tagaya. Imikii haddii rabo inay awoodo oo socda, waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan oranayaa Somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eedhaa waxba sanaya waxba sanaya. Dee horta nimanka waxay lahaa xornimadii naga luntay 6-dii way luntay, raadcayna nahay. Ninka raadcaadina dhib walba uu maraa, mara baqdo shakina ma qaba, isagaa baadisa doonaya qolada geela raadisaa. Markay socodku dheeraado geelu in badan u maqan yahay, saaladay taabtaan saalada geela ayaa la eega. Markaasay saalo qoyan helaan, dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaaya bay lahadeen hadduu dhow yahay daalkii uu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inuu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhow tahay oo meel laga daaliyo meel laga wada cabida inaan joogin. Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo, waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ee inagu inaynu baqanaba maaha. Waayo dhammaanteen gurood baynu nahay, xorriyadeena lutina xinkii waana inagu siman nahay. Ninnana ku eedeyn maayo waxay noo bolana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in laysu dulqaato, inaanu mustaqbalkan ka fiicanaynu joogno dhowaan gaarno ayaynu bala dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.